Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriyo Toorno ayaa warbixin ka horjeeday Golaha Wakiilada Soomaaliland. Wasiir Toorno ayaa ku dheeraaday shaqada wasaaraddiisu u hayso bulshada, wuxuuna ugu horreyn sharaxay liisan cusub ay u sameeyeen iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Iskuul kasta public iyo private liisan baan u sameynay, ka dowladda maxaa liisan leh? Dabeetana ID baa loo sameeyey gaar ah oo dhaatada ku jirto, marka la geliyo dhaatadiisa xogtiisa oo dhan soo boodayso. Fasallada iyo musqulaha iskuulka ku yaalla ayaa lagu sameynaya ID unika oo hadhow. Marka hay-adu tiraahdo iskuul heblaayaan dayactir ku sameynaya, wasaaraddu tiraa iskuul heblaayaan dayac ku sameynaya, in ID-ga ama sumadda loo sameeyey fasal kasta uu soo saari karo fasal keebaa loo sameeyey, keebaa loo sameeyey, iyo haddii mid laba jeer lagu noqdo waayo maxaa keenay. Wasiirka Waxbarashada Soomaaliland ayaa bulshada la wadaagay qorshaha dhanka farsamada gacanta ay u jahan doonaan bulshada bilaa camal ku daashaday, wuxuuna hoose ka xariiqay maaddo cusub ay soo kordhiyeen. Xirfadda iyo farsamada ayaa kala laba noogu qoran dugsiyada farsamadu, shan iskuul weeye oo dugsi sare, waxaa kaloo ku yaalla afartan iskuul oo xirfadaha gaagaaban laga barto. Mudnaanta koowaad ee wasaaradda weeye in dugsiyada farsamada la kordhiyo, iyo xitaa farsamada qura maahee manaahijta aanu dubeegisa ku wadna, waxaa ka mid ah dugsiga sare iyo dugsiga dhexaba in sidoodaa loogu daro maaddo la yidhaahdo life skills oo ardaygu soo qaato, aan farsamada gacanta ka galo qura maaha, mid aan farsamaba dhigan oo dugsi sare ka baxay, inuu hal maaddo maxaa lagu dhiganayaa cidda dee ku cilmigalaba dejinaysa, laakiin inuu yeesho life skills marka la bilaabo. Xirfadda kuma jirto oo qura farsamo gacmeed iyo toorna iyo makaanig oo qura maaha. Dugsiga dhexe in looga bilaabo wax kale iska daayo cunto karinta iyo nutritionka, caafimaadka, maintenance inuu qofku ku samaysan karo horta intaanu meel kale u shaqad kii gurigiisa iyo gaadhigiisa. Waxaa kaloo ku jirta inaanan farsamadii gacanta ee anigu waa dugsigii sare ka baxay oo qura ee shanta takhasus lahayd oo qura inaan dhigane, dee waxyaabaha cusub ee cilmiga ee iminka soo kordhay ICT, maaragtay renewable energy, in aynu waxyaabaha aynu ku barno. Dadka ajaanibka oo Soomaaliland shaqo u soo doonanaya ayaa wasiirku isdul taagay qorshaha ka yaala, wuxuuna ka marag furay inay dalka ku soo bateen. Waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Dastuurka sharciga waxbarashada iyo dastuurkeenuba waxay saamixeen inay dad ajnabi ay ka furan karaan goobaha waxbarasho, waddanka ka furan karaan. Haddii aynu soo saarayno aynu xadidayno, waxaa markaa imanaysa dee sharci ha loo soo saaro. Marka la xadidana waa in la heli karo kuwii u qaabilsanaa. Maalin walba waxaynu aragnaa iminka ajnabi ku soo badanaya waddanka oo dhismaha ka qayba, oo warshadaha ka qayba. Maxaa sababay? Ma waxaa la waayey xirfadda, mise kalsoonida inagu aynu isku qabnay bay tahay in la dhiso inaga mooy noo joogaan? Ugu dambeyn, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliland ayaa ka jawaabay in iskuulkii farsamada gacanta ee magaalada Burce oo xarunta gobolka Togdheer uu xidhmay. Anigu Ilaahay ka yaabo, wixii aynu xildhibaano qaran iyo wasiirro qaran baynu nahay, wixii ummadda calool xanuun isu gelinaya muxuu sawiranayaa iminka inaga heer Burce joogaa? Markuu TV-ga arko nin qabtay oo leh wasaaraddii waxbarashada u diido tiraa Hargeysa ka dhisa. Yaa, Hargeysa laba ku yaallaba, ilaa 23 degmo doorashe kale laga soo dhiso, dee labadaasaan haddaan awoodan dhexitaa intaanu mid rarno kuwa kala geynay, midna private HO dhisay, midna waxaa dhisay. Wallaahi waan ka xumay, laakiin inaynu inagoo madaxa fariiban noocaas ay naga gaadhaan. Xildhibaan waxaan kaa codsanayaa, xildhibaan Axmed Yuusuf Nuur, inaad marka hore intaad soo eegto haddii uu xidhan yahay, dee markaana lagu qaado muxuu xidhmay, waynaanu ka jawaabnay, laakiin dee markaa ma xidhna. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.